maanta waxaan qabannay munaasabad runtii aad iyo aad faa'iido ugu leh community-ga Soomaaliyeed siiba ganacsatada yararka ee Minnesota degan khaasatan Twin Cities-ka labada magaalo mataanaha Minneapolis iyo St. Paul waxaan program state-ku hirgeliyay legislation-ka ama taqaanay labada aqal ee Minnesota soo maray oo la yiraahdo Promise Act oo lacag loogu talagalay in lagu caawiyo grants iyo isugu jira deyn labadaba loan iyo deynba iyo grants isugu jira oo hay'adda neighborhood NDC neighborhood development center ay taqaanay ay maamulayso hoosna tagaya state-ka hay'adda la yiraahdo DEED hoos tagaya iyo New American Development Center hay'addu ay qayb ka tahay partner tahay marka waxaan u qabannay munaasabadan in dadka Soomaaliyeed ee ganacsada yararka iska leh inay mataqaanaa ka faa'iideystaan oo hadday noqoto information-ka inay ogaadaan website-ka laga buuxinayo grants-ka inay mataqaanaa ay ogaadaan eligibility-ga ama mataqaanaa waxyaabaha keenaya inuu qofku uu xaq u yeesho inay sii ogaadaan in dokumentiga la isaga baahan yahay ay sii diyaariyaan eryooyinka lacagtan loogu talagalay inay dadku ay sii ogaadaan hawshaasaan u qabannay runtii waana aadna waa looga soo qayb galay waa su'aalo aad u fara badannaba waa nala weydiiyey intii aanu kari karin waanu ka jawaabnay wixii aanu kari weynayna dib waxaanu ula noqonaynaa mataqaanaa hay'adahaanu baarnarkanay sida NDC oo kaleeta iyo DEED waxaana markaas u taagannahay in aanu caawino kobcino garab istaagno ganacsada yararka ee Soomaalidu ay ku leeyihiin sidalka Minnesota waxaan ognahay dadka Soomaalidu asal ahaan inay yihiin dad entrepreneurial ah ama ganacsigu waa DNA-geenu ka kooban yahay waddanka Soomaaliya markii la joogay ma jirin dowlad dadka caawiso oo mataqaanaay waxayse waxa jiri jiray qof kasta inuu wax iibiyo suuq wax ku gado si uu familkiisa oo mataqaanaay uu caawiyo dhaqanka noocaas ahaa iyo ilbaxnimadii baynu la nimid Minnesota taasaa sahlaysa marka in mataqaanaa ganacsiga farabadan aynu ku yeelano state-ka Minnesota taasaa markaas annagu ka duuleyna ayaan mataqaanaay aanu qabannay munaasabadan maanta oo aan isleenahay dadkeenu way ka faa'iideysan doonaan intii sanadihii u dambeeyeyna runtii hadday noqoto dhinaca guryaha iyo dhinaca ganacsigaba hay'adda New American Development Center iyo shaqaalaheeduba runtii aad iyo aad bay dadka Soomaaliyeed u garab istaageen waana u taagannahay hadh iyo habeen inaanu bulshadeenna ay economically iyo mataqaanaayay iyo socially ay noqdaan dad muuqda oo mataqaanaayay isku filan aad baad u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu magacaygu waa cabdisahal waxaan ahay maaragtay New American Development Center directorka waxaan ahay xagga bisnada u qaabilsan waxaan maanta oo bisha December ay tahay 16 aan qabannay waxa la yidhaaho workshop oo grantiga dowladdu ay ugu deeqday dadka bisnada yar leh degan Twin City area St. Paul iyo Minneapolis si aan warbixinta u siino oo aan ula socodsiino waxyaalaha ay xaq u leeyihiin dadkaasoo u badan dadka Soomaalida ee agaarka degan bisnadu marka waxaa weeyaan dowladdu waxay ugu talagashay in granti iyo loan labadaba muxuu information kooda aan siino halkaas baanuna dadka isugu yeenay dad aad 126 qof isugu timid aad iyo aad dad fara badan baa yimid kadib markuu shirku dhammaaday dad badan baa soo galay oo ku qadari kara ilaa 200 yihiin ilaa 250 meelahaas aad timid marka arrintaasuna waxay aad iyo aad u qeexaysaa dadka Soomaalidu wixii u baahan in ay businesskooda garab la siiyo oo muxuu bis garab laga siiyo oo ay helaan grant ama ay helaan loan aan lahayn interest waa inay yimaadaan xafiiska weyn New American Development Center oo ku yaala 2614 Nicollet Avenue Minneapolis aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.